daawadayaal galab subax wanaagsan ramadaan kariim meel kastoo dunidaada ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan wareysi kula yeelan doono gudoomiyaha degmada garbahaarey ee gobolka gado ee xasan garbahaarey xasan bar ku soo dhawow barnaamijkan gaarka xasanow dabcan maantayta magaalada arrin baa ka dhacday sida wararku ay nagu soo gaareen dabcan diyaarad baa la celiyaa la yidhi arrintaasi maxay ahayd bal arrintaas sharaxaad naga sii walaalow durano waad mahadsan tahay waxa horta diyaarad sacab ah oo la celiyey oo baasinjara ma jiraan weligeedna lagama celin degmadan ee waxaa jirtay sidaad la socotidba 12 sano jubbaland waa sidaad la socotidba gobolkan gedo ilaa iyo maaragtay muddo badan ayuu xayirnaa oo gobolku ka xayirnaa oosan wax jubbaland ama system ah ama qorsha ama nidaam uusan ka jirin ayaa gobolkan siis u taagnaa iyadoo uu taagnaa gobolkan sidaad la socotidba madaxweynihii soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kismaayo tagay markuu kismaayo tagay oo uu tagay kismaayo wuxuu la kulmay dhammaan wuxuu la kulmay madaxdii reer jubbaland oo raggii halkaas joogay ah iyo axmed maxamed islaam iyo gruubkaas markuu la kulmayna waxay ay maaragtay waxyaalaha gada ka jira ama 12 sano wixii ka jira ayuu arrinteeda u tegey markaas kadibna madaxweynaha wuxuu caddeeyey inuu tegi doono gobolka gedo kulana kulmi doono mas-uuliyiinta gobolka joogto heer gobol iyo heer wasiir iyo heer iyo heer maamul iyo heer dhaqanba waxaan marka sugaynay ballantaas ballantaa kadib meeshii aan ka sugaynay madaxweynaha inuu imaado oo madaxweynuhu noo ballan qaaday oon u diyaar garoonay ayaa waxaa dhacday in sitimaanka hadda aan soo dhaafnay oo dhan in uu dhib magaalooyinka ay shaqaaqa ay ka socotay oo ah in nimankii madaxweynaha uu tagay oo cabanayay oon ka cabanaynay oo intaasoo sano gobolkan go-doomiyey inay isku dayaan inay rakaabka diyaaradaha soo raacaan arrintaas oo ay rabaan inay gobolku dagaal iyo fagalle ay ka dhalayaan dadka ayay la hadlayaan waxay leeyihiin madaxweynaha soomaaliya gobolku nagu wareejiyey madaxweynaha soomaaliya ee annagu waa ballanada war waxaan nidhi war joogaan nidhi ilaa siyaasi nooc walbau yaa jubbaland ilaa madaxweynaha imaado baaq ayaana hawada u mariyey heer gobol iyo heer degmaba maadaama aan wax walba u sheegnay waxaa dhacday diyaaradihii baasinjeerka markay imaadeen diyaarad ay kusoo qaateen wasiiro iyo dad hadda aan dhihi karo mas-uuliyiin hore iyo kuwo kaleba ay ku jiraan in annagoon ogeyn oo guddoomihii degmada ana la soo hadlin oo imaarayihii la soo hadlin oo qof mas-uuli la soo hadlin in diyaaraddii ay meesha iska soo gasho haddii meesha khaladka jirana waad garanaysaa ayagoo diyaariyey dad maleeshiyaada ayagoo daba inay dadkii maaragtay ay iska horkeenaan marka arrintaas awgeed diyaaraddii waa la waxaan nidhi saaxib dib u noqo intaas ayaa maanta ka dhacday shaqaaqadiina ilaahay baa naga badbaaday waaye xasanow dadkan mas-uuliyiinta diyaaradaha isku soo gurahaya ood sheegaysid oo aan maaragtay gobolkii iyo maamulkii cidna lasoo xiriirayn oo leh annagaa nala soo magacaabay oo diyaaradaha isku soo gurahaya maantaad celiseen imise ahaayeen mawasiiri jubbaland ay ahaayeen mise waxay ahaayeen guddoomiyii gobolka oo jubbaland ay soo magacaabay waxaa maanta harda diyaaradda ugu tootalweynaa nin dhalinyaraha aniga sidaan ku ogaa inuu waxbartay inaan mooday la yidhaahdo lalaha ogle oo kolleyba waddanka intii uu jirayna kolley aan wax mas-uuliyada horena aan kasii qaban laakiin nin hay-adaha iyo dadka maaragtay macaamilada iyo mitera ka shaqaynaya oo bini aadanimada iyo in lagu yaqaanay ayaa maanta wafdiga hogaaminayay ayaa wafdigaas isagaa hormuud u ahaa ujeedka u socdayna kolley ma garanaya maanta umuu socono materiyaal omuna socin nidaam nin asagoo sheeganaya wasiirka arrimaha gudahana qolley qoladu u yahayna ma garanay arrintaas ayaa intaas unbaan u sheegay wixii kale oo diyaaradda saarnaa kolley dad baasinjeer ah oo siyaasiyiina iska ahay ma ogle ma wasiirka arrimaha gudaha jubbaland ba hadda ninka magaca ogle haddaas ayaa loo magacaa waaye xasanow marka markay xaaladdu halkaa taagan tahay madaxweynaha la isku ogaa sida ballanta uu galay inuu halkaas markuu tegay xaggana uu tegi doono dabcan uu arrintaana xal u raadin doono isaga safarka madaxweynuhu xaggeeda ku dambeeyey wax wara
madaxweynuhu hadda waad garan kartaa waa de madaxweynuhu wadan weeye oo wadanku shaqooyin badan buu hayaa ee gobolka gedo keligeed ama jubbaland kuma mashquulsano kulley waa madaxweyne imaajiisa kuma xirna madaxweynaha jubbaland iyo wasiir jubbaland kuma xirno madaxweynuhu isaga xor ah xilligu imaanayo maadaama xurmo ay jirto uu yiraahnaa gobolka aadaya isagana laguma xurmayn dadkii ugaasyada iyo mas-uuliyiinta gobolkan laguma xurmayn aniga marka waxaan halkan ka farayaabo inay tahay wax loo geystay madaxweynaha iyo mas-uuliyadiisa iyo dadkii ay ballameen oo reer jubbaland marka waxaad leedahay madaxweynihii la turkiisiyo hawshii aan weli ku guda jiro oo bay mas-uuliyiinta jubbaland waxay rabaan ka horba inay tagaan oo ay dhahaan annaga kugu soo dhaweyna camal saas ayay qorshahoodu yihiin kolley waa wax hab maamulka iyo habka heerka federaalka iyo hab mas-uuliyadda daba marsan bay ahaayeen lugna aan ku lahayn sababtaa madaxweynuhu isaga ayaa waddanka amnigiisana hayo isagaana madaxweyne ka ah madaxweynuhuna ma ahan madaxweynaha har gobol maana waa madaxweynihii state soomaaliya oo dhan waay marka aad iyo aad waxaan madaxweynaha uusan ogeyn oo aan maaragtay laga aan maaragtay hab maamul iyo hab nidaamna aan u soconin oo dariishad ah baa muuqatay laakiin waxaana hadda halkan ka caddaynayaabo wixii ka imaado oo mas-uuliyada inuu qaadayaan axmed inuu qaadayo dowladda federaalkana waxaan uga digayaa madaxweynaha maadaama uu uga degayba arrintan inay tahay wax madaxweynaha iyo nidaamka iyo amniga iyo habkii madaxweynuhu uu ula qaabili lahaa ummadda ku noqon reer jubbaland oo stateka ka sheeganaya muddo 12 sana in la marhabaabinayo la rabay in madaxweynaha hortiisa la dhigo aafo iyo dhibaato iyo dhiig si uu madaxweynuhu uu maaragtay halkaasi ballanta uu soo qaaday uu u burburto gudoomiye xasan sheekh cilmi dabcan gobolkani muddo dheer baad soo taagnayd magaaladan garbahaarey magaalo madaxdana muddo dheer baad soo joogtay dabcan khilaafkan jubbaland teriyo markaas laalan dadkan jubbaland madaxdan jubbaland inay joogto kismaayo iyagu xirir mayda la soo sameeyaan horta oo xataa gobolka ma la soo xiriiraano gudoomiyaha degmadu ma la soo xiriiraano ma dhahan war xaalada aan dejinno oo sida aan isu dhaanna iyo wax arrimahaas ku saabsan horta mayda kala xiriiraan maamay waxaas wax jira maamad ninkii horta qof la xiriirayo ama qoomiyad inuu dadkaasi dad uu yahaybo ama ogbo inuu stateka todobada degmo oo gobolka uu ka mid tahay ama noloshooda og ama dhibaatada og ama diyaaradaha lagu duqeynaya og ama abaareed og oo u haystaba inuu madaxweyne uu yahay waa wax loo qaata ninkan axmed maxamed islaam nin marka horena wuxuu ahaa ururada diimeedka lugu lahaa markii dambena noqday dowladda dabada ay kasoo riixeen markii dambena uu meesha stateka waxa uu fiirsanay waa diyaaradda ka diganaysa kismaayo inkamkeeda iyo eraboorka iyo ka daweyo ma filaya axmed inuu dan kale uu ka leeyahay oo maba aaminsano asagu mana kamana filayo muddo aan la soo shaqeeyay anigu aqoon aan u leeyahay teriya inta la xasuusan yahay xasanow 3 bilood gudahood waa markii saddexaad ama labaad oo mas-uuliyiintaas magaalada garbahaare aad ka celisaan idinka maamulka ah dabcan haddana way soo tijaabiyan haddana waa markii saddexaad dabcan iyaga qudhoodu arrintaasi ma si kale wax uguma raadin waayeen iyagu waxa weeye darajay ku gaarayaanba mar handuuba ay geli karaan gobolkan jifana u yihiin waxay u haystaanba axmed jacayl uu jeclaanaya inay tahayba oo iyagu waxa dadka iyo waxa ka dhacayo iyadoo maanta maalintii yoomul aad ogeyd ramadaan awal ay ahayd oo asharafta iyo islaamka waxa aad aragtay shucuurta ku taagan oo dadka muslimka sooman ninka isku dayey oo wasiirka sheeganayo hooyadii iyo kolley iyo dadka deegaankiisana uu usoo aaday inuu dhex dhiga xabad isagoo madaxweynaha imaanin kolley ninkii soo diray baa ka daran marka uma malaynayo maanta maalinta falliga ileeda ninkii ummadda ku dayan waayey inuu mid kale oo maalinta ka falli badan maalinta ugu horreysa soon ramadaan inay jirta ma filayo waaya xasanow gudoomiyihii gobolka maalin dhaweyd waa kii dhaawacmay oo qarax baar dheere ka dhacay ku dhaawacmay abisaba baa la geeyey sida xoguhu ay sheegayeen caafimaadkiisu waa see gudoomiyaha mas-uuliyiinta kaleoo halkaasi kusoo qulqulahayana maisaga qudhiso maxay ahaayen anigu waxaan ka warramayaa mas-uulku waa wada hadalnay wuna fiican yahay wuna imaanaya insha allah waqti dhow waaya baar dheere waxbaa ka dhacay daad baa ku dhacay dabcan tog magaalada dhexdeeda ah dad badan baa ku dhintay dadna waa lalacaa xaaladaas balno warbixin naga saado raalli walaalow habeenkii daadka dhacay allah u naxariisto waxaa ku dhimtay dad adiga gaar iyo 12 oo dhallinyaro iyo iskugu jir waayeelbo annagana aad iyo aad baan uga murugaysnayn iyo daadku waad garanaysaa wigan inta badan jubbo
markii la fiiriyo gobolku hoos loogu foorara inta badan markuu biyaha imaadaan biyuhu iyo buundooyinka oo aad iyo aad maaragtay bay dhibka dadka u ragaadiyaan marka insha allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay aada maaragtay laga qaadan doono aragtiyo badan dhowr jeer ay caradahan ay soo noqdeen waayo xasanow ugu dambeyn maxaa kula dadaarmaysaa dadka deegaanka gobolka gedo jubbooyinka iyo weliba dee mas-uuliyiintaani dabcan si isfahan la-aana inay ku yimaadaan raba ayagoo mas-uulnimo sheeganhaya waxoogaa isdiidna uu jiro iyo khilaaf ayagana maxaad dhihilahay awel horta waxaan usoo joodinayaa ummadda muslimka oo dhan maanta moolan waxaa waay rasuulullahan awel bay ahayd ilaahay horta hana siiyo filligii soonka iyo dee soonka waxaan ka rajeynaa barwaaqo iyo bashbash waana bil rasuulullahan roobabkana hadday bilowdeen awel marka saas ree jubbaland oo dhanna saasaan codsanayaa inuu ilaahay iyagana nabad iyo barwaaqo u siiyo mar labaad xagga dowladda waxaan leeyahay dowladda federaalka dalkan waxa weye waa dal meel fog laga keenay maanta ninkii dhallinyaro ah oo waxgaranayo wixii maanta uu madaxweynaha soomaaliya oo qabiir ah xasan sheekh maxamuud waa yaraarag u ah dalkana raba inuu nabad iyo ku dabaalo iyo heshiis nooc walbana u maro waxaan u malayn ninkii madaxweynihii isugu waayey oo maanta aad arkaysa bisha rabalaan iyo ninkii soo diray horta waxaan ka codsanay oo ummadda aan u sheegaya madaxweynaha arrintii maanta dhacday kiiskeeda waxa weeye waa kiis madaxweynaha ku dhacday soomaaliya waa kiis ummadda reer jubbaland oo ku dhacday kalsooni darro ku riday iyo ballanti iyo qowlkii madaxweynaha uu sheegay madaxweynaha waxaan u sheegaynaa arrinta maanta dhacday nimanka isku dayay bisha rabalaan awelkeeda inay dhiig daadiyaan in arrintaas kiiskeeda aadna ka harin aadna arkaysid kamana hari doonno taas waa middaas midda kale waxaan ka dardaarmayaa soomaaliya waxaa ragaadiyey abaaro waxaa ragaadiyey aafooyin waxaa ragaadiyey dhibaato dagaal ma doonaya anigu inaan maaragtay dagaal wax lagu xalliyo soomaaliya waxay u baahan tahay xal waxay u baahan tahay xal nabadeed kulligeedba waxay u baahan tahay heshiisiin waxay u baahan tahay in maaragtay si deganaanshaa in lagu maamulo waxaan ka digayaa in laga fiirsado dhallinyarada aan maaragtay mas-uuliyadda aan qaadi karin oo sembri oo aad u yar oo haddii mas-uuliyadda ayna qaadi karin loo saaray wixii maanta dhaco kale ay maaragtay dhacayaan intaas ayaan marka aan ku baraarujinayaa bulshada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa jubbaland aad baad u mahadsan tahay dabcan xasan dabcan aad baan kaaga mahad celinaynaa xasan sheekh cilmi guddoomiyaha degmada garbahaarey ee gobolka gedo oo arrintan aan ka waraysanay maanta diyaarad la sheegay mas-uuliyiin reer jubbaland oo siday laga celiyey magaalada garbahaarey dabcan aad baan kaaga mahad celinaynaa xasan barnaamijka mid laba intaan ku kulmi doonana waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabaad gelyo